السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صحو ما ينكو قبل هو قرح لبهايتي مي قاب دردان ما هايتي قندو صحيح وقندن مي سارنا قادر كما عدل قفكيلة ها لكن قلت بدن جير اريتو قرح بدن او انا قلجو قرح لي قمري قلبون روم قوجي سو اري جري او قيمة جري اراد قالك هايتي ما بس قرح ياسو ما بس قاب ياسو بكشن كي قشاش قورتي سارن با قلبك اوري ري يداي قسايت ميا ماي قرش لعاها كايتا كين قرح من بس قاردو دونك قدر دبي ولي غلب بلا اسك قرح ياسي كريم اي مجو سريو قرح دي بلا انتها ساراس ونسا عرفت سليا بو ايو عطر اسكو بدن با قالي مليون بيوتشو قشن عمال هم بطاي قيمة جوانك اهما قاب منك شاك دو قرش من ديبتو ما قوم ميت سايبو قيلي قيلي يكون يرى قاب بانك شاكي اي قارد يوروب اني قول آسيا لك فوري قالي مليون بيوتي شوب لأرى وقروه بانك تلمامي ولي قرش اللا عرقاي اوقف قوبو ما يباح قروه ديسا سارفة دي قول كانك شاكي حدال قيم بلي قول كانك شاكي ما بقال دا صوب قول قلب جيبا قفولا سارنا قفتو قول كونتك فورتي او كريم قاب درم لأي بقرش كي لحقا تلاي يدا قلب جي وريري هاي تريده saay wa qoma mehay walaas maay wal mo galdan maay qadari ilayle qorodiyo ma aragne maay qol mugda en ku wareegda qol mugda nangali qaylodis in la deegma qabshe henu mal aragayo arita qab walan ka sheega qarashna diiba qaali milyun biitu sho qalbka yaal qol ka dhigato adina qalbiga kinga boobay qoma mayto ee horta qalbiga iga boobi fadi hadii ay qoro hon la bisato mara qab liin tole oo lamada qara il qabad iyo hasaaras ee qaali milyun qol ka sheega qaata qadan kareem oo tilmaam aray oo qoro isliyaabo ee gaali miliyoon ka qaadata goolka sheegaysaa qalbigaa gubuu fadi uunsa goolkii laga shido nafta ganaas qalbigaa gubuu fadi kareem iswiis gaaradaha adduunka keen hageen badanay madiye koortiye marada qalbigaa gubuu fadi yaba inis ku riid ma fadaay hada qorshe badan aan leha ee inii ana qordar goolkan ka saaro qorsheeyahay sababtoo ah qalbigaa ba gubuu ay qab dorado ma fiirsada koro or gar goolkan ka saartay may baa qimaar oo qiimay sare qorodiya saaraw iyo qalab oo qorxdiye iyo united qaabshe saaraw qiimo jaban ee qali milyoon ah qashin amal isheentay qaab walan ka sheega may buuha qorxdiye iyo united qalanjida hoobinaga tafadaas qarash diiba qali milyoon biitu qalab ka yaala qolka dhigatay ha qofkiin korey oo gol ka furado ee wadanka iswiisar ee qofkiin korey oo qof Soomaaliya ee qalab jeeyo qali milyoon biitu shuf intee ta qaab aan ka sheegi qayliye kun yar sa kast hadalka qaab aan fahansi qalab jeebe qofula saarna qofta reede annaftay ba qamari leele iguraysi si darad madii aan aragay qorti quruxdiyo ka moogta naftayba qalbigayba qaraame si garoro jabti la maqii wada nagaday reede ee markan saayo anata mayba qorsheeyay reede in aan qaab kale isticmaal maayno magana asini ahma wal qoruf badan horta may buu salaan alaa may buu aha gowdaha maryaan laakiin in aad qalanji iyo united qadari iyo leeyla ada qorxdiyo ada qoransata qaladaaki eeta waayo qarasho la galaday naga qorxiisadi qalan jida hadii aad qali milyoon biitu shub aad inin diraana qolka iyo handikadaana wada qalab ayaalo iska qurxiyaas may buu aad qoma mees iyo naytoy may buu qalbu dhuru mako baa ma ana saayo galad mali garash le wala aragay ee qolka anka sheeni ini qaarada yurub la kheelawna qolka anka qaab anka tilmaami ee magaalada iswiis ee wadanka iswiisarland magaalada skatgalen gaar aan ka tilmaami ee qalba jeebo ku fulan yahay qof kale waa la sheegay tii qoftan qolkuunta ka furatay kareem oo gol kareeg lay maruulba qarashka ka karuursadaa soo baqatal hayte reede yee hob qiimada iyo qaabka iyo fahmo ay tii aniga may ba qorsheysada in aan qordar mardanba yani qolkan ka saaro ha qorsheeyay hob iyo qaabka fahmo ay tii reede ma us qiimo badan atar qayl leh ee qodobadii qaaliga hay ee qof qodobadii qaal lahayn qof iyo qarash bilin qarashna la dhigay iyo qofna liin dilay oo kareem qiimeeyo aqaado erey reede qaban fahmo haysan salaama Malyun Beauty Shop Malyun Beauty Shop